laba toddobaad iyo badh ka hor ayuunbay ahayd markii maamulaha dugsiga faaweyn ee qaadi maxamuud laga fadhiisiyey shaqada maamulanimo ee dugsigaasi haddaba wasaaradda waxbarashada gobolka togdheer ayaa u ogolaatay inuu shaqadiisii sii wato waxaana saaka soo dhoweyn aan loo kala hadhin u sameeyey boqolaal iyo boqolaal arday ah oo wax ka barta dugsiga qaadi maxamuud waxaanay kaga hortageen iskooliska horumara dugsigaasi oo soo dhoweyn ballaadhan ay ku sii qabanqaabiyeen macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi intaasi ka bacdi waxaa loo soo gelbiyey maamulaha barxadda weyn ee dugsiga oo loo sii xidhxidhay inay ka dhacdo munaasibaddu munaasibaddan oo ahayd mid ilyarto isqabatay ayaa waxaa hadalka daafuray maamule ku-xigeenka dugsigaasi maxamed cismaan xasan iyo arday ku hadlaysay afka ardayda dugsigaasi waalidiin iyo marti sharaf kale waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada somalilan oo ay ku ammaaneen siday codsigoodii ugu ajiibtay waxaynu uhu fadhinaa soo dhoweyntii maamulaha dugsiga hoose dhexe qaadi maxamuud waxaana soo dhoweynaya arday waalidiin iyo macalimiin taama cabdi xasan maamulaheennii inaga tegay baana keenay gidigeen dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii ayaynu ku nimay oo ka maarmi weyn ardayda waxaanu leenahay dugsiyada laynoo sameeyey ee aynu wax ku qabsanayno ee wax ku baranayno marka hore aan dhowlan oo dhaqaalaysanno waxaynu ku guulaysannay mar labaad haddaynu nahay waalidiinta iyo ardaydii reer qaadi maxamuud iyo degaankeennanba inaynu maamulaheennu markaynu isla kaashannay ardayda macallimiinta waalidiinta iyo waxgaradkuba in khadar cabdi dib loo soo celiyo maamulaha iyagina waxaanu leenahay guul madaxa ha raago waa noo soo noqday insha allah waxaan rajaynaynaa inaan wax dambena naga dhicin waxaana inoo ballanoo waxqabad soomaaha xalfadaas oan ku soo dhoweyno dugsiga qaadi maxamuud ruuxaantii maamulahay dugsiga qaadi maxamuud oo naga yara maqnaa shaqo gaara nagaga maqnaa ayaan maanta jecelayna aad iyo aad u soo dhoweyno maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afaraad 2018-ka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maamulahayga dib soo celino halkan aan uga diirayno taxliin iyo salaan wasiirka wasaaradda waxbarashada yaasiin xiin faratoon maamule khadar cabdi xasan ku soo dhowo dugsiga qaadi maxamuud oo aad maalmahan aad ka maqnay muddaan khadaro maqnayd ardaydu maamul weydadeew wasaaraddu murugsanayd maalmahaad khadaro maqnayd mudaharaad baa wadeew magaalada waan gilgilay geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay muuse oo ahaa mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada somalilan ugu soo dhowaynaa danoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka togdheer inaanu ku soo wareejinay shaqadii uu ka maqnaa dhowrka casho uu xilkiisii la wareegayo jaamac cabdi xasan maamulaha dugsiga qaadi maxamuud runtii anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada gobolka togdheer waxaa noo muuqatay arday iyo waalidiinba in maamulaha iskuulkan aad loogu jecel yahay ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray maamulaha dugsiga qaadi maxamuud khadar cabdi xasan waxaana mahadnaq iyo ducana u soo jeeday ardayda dugsiga iyo macalimiinta guddoonka wasaaradda waxbarashada somalilan wasaaraddu aragtay xogta dugsiga ayaa dib laysoo celiyey oo laygu yidhi dugsigaagii ku noqo ardayda waxay noo ballanaa inaynu dugsigeennii dhisanno hagaajisanno ilaashanno kuraasida iyo dhismaaba ilaashanno inay tahay inoo hadhay wakhtiga ardayda dugsiga geelin hore iyo geeli dambe lagu mashquulo oo aynu kor u qaadno tayadii waxbarashada waxaan kaloo halkan idinka jeedinayaa war degdeg ah oo ah ardaydii dugsiga qaadi maxamuud laga eriyey ee ka maqnaa inaan cafiyey oo ku soo celiyey ayaa iga guddoomaysaan gebagabadii waxaa xeedho muqmad ah ku guddoonsiiyey maamulaha arday hore uga baxday iyo kuwa haatan dhigta kuna sharfay waxqabadkii uu u galay dugsiga intii uu maamulaha ka ahaa shaybe cumar cismaan shaybe sheekaye wararka g t n t v burco